guddiga doorashada rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland ayaa maanta shaacisay waqtiga doorashada iyo xubnaha u tartami doono hoggaanka rugtaasi. Warbixintan waxaa mar kale eegayaa wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallaa. Kulankan lagu shaacinayo musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka rugta ganacsiga ee Puntland iyo doorashada waqtiga ay dhacayso ayaa lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland ee Boosaaso. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ka tirsan dowladda Puntland, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale. ugu horreyntii waxaa ka warramay oo faahfaahin ka bixiyay qaabka loo maray inay dhacdo doorashada rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland, Ismaaciil Axmed Dayib oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada, faahfaahinta guddiga doorashooyinka rugta ganacsiga, Maxamuud Faarax Bile, Sheekh Faad Maxamuud Xaaji Nuur oo guddiga ka mid ah. Maanta waxaanu isugu nimid ujeedooyinkeena idinku yeernay waxay ahayd unkaarka in la qaybiyo seminaar yar oo haddii baydma hayoy ah sida loo codaynaya saan codadku inoogu xumaanin iyo wacyigelin lamid a sidii aan mataqan loo fadhiisan lahaa oo si lambar ugu fadhiisan lahaa iyo mobeelada laga yimaaday iyo waxyaala noocaasaan u nimid. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waa idin mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad mataqaana waqtigiina u soo hurteen. Waxaan idinka raaligelinayaa shalay oo message khalada naga baxay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka oo runtii shaqo aad u adag qabtay oo soo gelayay shaqada subaxii marka casalaa subax ama shanta iyo barka isla markaana ka baxayay habeennimadii oo kale. Mararka qaarkoodna in badan oo waqti saa'ida kusoo noqonayo shaqaynayay. Aad baan ugu mahadcelinayaa runtii sida wanaagsan ee hagar la'aanta ee u shaqeeyeen. Dadaal badan ka bacdi waxaanu soo khulaasaynay oo aanu ka soo khulaasaynay ama ka soo dhex saaray xeerkii la ansixiyey iyo qodob la yidhaahdo qodob lambar 7 oo ah siyaasadda loo dejiyey rugta ganacsiga in ay codayn karto 111 xubnood ama 111 shirkadood. 111-kaa shirkadood annagu waxaan ku soo xulay, waxay waafaqeen sidaan wax badan u sheegnay, waxay ka qayb qaateen danta guud in ka badan 3 goorood. Waxaa jira shirkado badan oo danta guud ka qayb qaatay, laakiin aan ku soo bixin halka. Sababtuna waxaa keentay sida hadba loogu kala bixin badnaa, loo kala hoo badnaa ayaanu ku qiimeynay. Waxaanu 111-kaa shirkadood ku siinay in ka badan 3 goorood ayay wax bixiyeen. Midda kale, berita doorashaynu geli doono haddii aan la idmo, doorashada la geli doono waraaqaa loo sameeyey lagu gelayo doorashada, maalan gudoomiyaha koowaad dadka u tartamaya, gudoomiyaha yani shirkad maxaa kule rugta ninka u tartamaya ama ragga u tartamaya waa 4 oo taan idiin sheegay. Warqad baan idiin keeni doonaa sidaas oo kaleeta ah. Halka aad arkaysaan boxka u horreeyo halkaa ka muuqda ama afargeeska waxaa ka muuqan doona murashaxa sawirkiisii oo kalara. Waxaa ku xigi doona magaciisa oo 3. Dhanka kale sidoo kale afargees ama box baa kaga ooli doona, waa kan lagu qorayo calaamada halkaa ku taala oo ah saxda ama tig, qofba si u yaqaan sax af Soomaaliga markaan dhahno ya waa garanaysaano waa dhag ah. Intay buu ku qori doonaa qofku murashaxa uu codaynayo keliya uu ku qoraya, hadduu mid labaad ku qoro isagaa yaqaan. Geesta kalena waxaa sidoo kale kulankan ka hadlay Maxamuud Faarax Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland una qaabilsan guddiga ganacsiga hawlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka ganacsiga warshadaha Puntland Maxamuud Suucadde ayaa isna geestiisa ka mahadceliyey hawsha ay qabteen guddiga doorashada. Mudan ayaaliya mar wooyin, waxaanu aad ugu faraxsanna runtii xoogaa waxaana haysay oo nagu soo dhacaysay khilaaf baa jira. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad garateen dantii guud, dantii hadalka Puntland, dantii ganacsiga, dantii dowladnimo, intaba inaad garateen oo aad isxalliseen. Haddee caadiga dhaqan bayna noo tahay, aad baan ugu mahadsan tihiin, waana idinka mahadcelinaynaa. Waxaa keliya oon odhanayaa waxa weeye waxaan ka caddaynaynaa ayaamahan waxa miidiyada iyo suuqa rumariska suuqa ay ku jirtay in ganacsada reer Puntland ay sayso. Waa garanaynaa mudanayaal iyo mar weyn, haddii hawl la qabanayo ama wax hawl la hayo, bini'aadamku waa kala fakar duwanaan karaa, bini'aadamku waa kala damca duwanaan karaa. Way jireen madmadowyo soo baxay, fikir duwanaansho wuu jiray, markastana ganacsatadu waxay ahaayeen kuwa ka fikirayay danta mustaqbalka waddanka iyo magaca inaynu ilaalino. Waa reer Puntland dhaqanu ma lihin inaynu isxagxaganno. Guddoonka rugta ganacsiga warshadaha Puntland ayaa berita doorashadu ay ka dhacaysaa magaalada Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallaa, Somali Channel, Boosaaso.